سياسي عبد القادر علي او سي او كاميدا سياسيين في الصوماليلاند انت بدنا كهلا حالات كستو ودن كمريو ايا وحا وبا قدري شعب كي حسبيه دا قرن كي الصوماليلاند ومال مهي قدن بيي سحافت لسو فريسنا يي قبيالات قاوان واسيدا وهذا الكوردي جي اسوغو اريمها سي اريمك لكهلا يا ايا وحا وشاقاي ان رنتي ادانكو هرريو waxay Soomaalidu ku mahmahdaanin baa wax laga hayaa markan tala meel dhigaba soo tiirabi meel ma si taal ee ninkala jiray oo kristan ahaa oo la jaar ahaa masaajid dadana wuxuu doonay inuu eedaankii buu dibsaday wuxuu u yeeray muadinkii wuxuu ku warniyo eedaanka iga daa uu diiday wuxuu ku yiri hadaan hadaba iga deeyneen eedaanka ka salaada subax uu iga daa lacagtaana qaado ninku wuu iska tagay muadinka salaadii subax ayuu ku dhuftay hadana eedaankii dabeetana wuxuu yidhi wallahi nin weyna aamus waayo wuxuun buu ogyahay buu yidhi waxa uu la aamus waayay ayuu ogyahay horta waxa naga hadlinayaa wuxuun baan ognahay waxa ognahay waxa ka mid ah fakar iyo qiiro wax qabad oo runtii nashidaya oo ah inaannu aragno mar uu waddankan iyo dalka iyo dadkayagan oo ah gaaray horumarka iyo barwaaqada aan doonayno oo khayrkood la tallaabsaday inaannu aragno ayaa ka mid ah waxa ka mid ah waxyaabaha nashidaya waxyaabihii dhagahayagu ay ugu necbaayeen oo aanu arkayno way ka mid yihiin qabyaalad maxay ahaatay cadaalad darro maxay tahay musuqmaasuq oo waxyaabaha dhagahaygu maqlaan ku ugu necab yihiin wax lagana aamusi kara maha runtii waana waxaan doonaa insha allahu tacaala in la dabar gooyo oo aanu dabar gooyno haddii ilaaha awoodda le noo fududeeyo waxaan u sheegaynaa ummaddu isku aragti maaha isku garashana maaha bini aadanka caqligiisa waa shantaa farood oo kale sidaa yani u kala dhaadheer yihiin ayay bini aadamkana aanu isku garasho ahayn oo garashadoodu ay u kala duwan tahay marka waxaan leeyahay dadka haddii waxaan aanu raadinayno ama aanu doonayno ilaahay gacantiisa ku jirto hadday makhluuq gacantiisa ku jirto ama bini aadan ay ku jirto yacni habeen kuma jirteen habeen kuwa fara badan waa 12 saacadood hal sakin maskaxdeyda kuma jirteen horta لكن إلهي بقى وحده سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يدبر الأمر من السماء إلى الأرض أرلاد سمودهم بقى يعني أرلادنا عينو تشوغنو وحي كدعيا سمودها لقى سوى معمولا وفي السماء رزقكم وما توعدون ورطة تاها لقوا برا رقبان ليه هاي وحانا ليه هاي دادكو وحان أي دوني ين حتي أصحاب تقارن كرتايبا قبيا ردن هاتو تيان وحاكو برمامشي دودة إيه وحقبتكو ده حاكو أولوليان لكن شعر كان أي كساريان يقبيلوين كان يسوس أورونريان ee ay ku ololeynayaan ha joojiyaan baan leeyahay shacabweynana waxaan leeyahay idinka laftiinu joojiya qabyaaladana shaarka ka saareysaan inta hudheelada isku soo urursataan oo intaan haddaan reer hebelnahay xibs baasaan ku biirnay laydinma diida cidaa taageeraysan laydinma diidana laakiin si xarage iyo milga ku jirto iyo si wanaagsan yacnii huwiya baan leeyahay shaarka waa ka saarna qabyaalada ka daaya oo waxa tiraa haddaan gobol heblaayanahay iyo haddaan degmo heblaayanahay iyo haddaan xaafad heblaayanahay saasaan ku biirnay dhaha haddii laakiin aynu qabyaaladan lagu sii socdo oo dhowr iyo sagaashankii baynu ugu dambaysay maantana halka inala marayso waynu arkaynaa oodahay jabisay waxaan leeyahay haddii aan maanta lagu hortagino la joojin qabyaalada lagu ololeynayo dhibkeeda iyo caanaheeda waa dhammi doontaa waana arki doontaa maan leeyahay asxaabtana waxaan leeyahay maanta dadkeenu waa dadku waa idin arkayaan maanta haddaa atiin asxaabta waxaan leenahay dadkii maanta waxay leeyihiin ma qaadanayno qasab ku kala dooro ma yeelayna bay leeyihiin oo qofka haddii la yidhaahdo cuntada qasab ku cun dama cuni karaya haddaanu doonayn dadku waxay leeyihiin anagu qasab ku doortay labadan ku kala doortay nimankan ma yeelayno ee waxaan u baahannay musharax madax bannaan insha allahu tacaala waana ka tartamayna ilaahay idinkii waxaan leeyahay iyagana taasaan leeyahay siyaasigu hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu baaq u diray salaadiinta iyo weliba cuqaasha Soomaaliland uu sheegay inay ku milmeen u oolaynta asxaabta qaranka Soomaaliland isagoo farin u diraya salaadiinta iyo cuqaasha Soomaaliland ayaa waxa uu siyaasigu sheegay soo jeedinaya waa duubabka iyo madax dhaqameedka iyo nimankan boqorada ah waxaan leeyahay milgadii iyo sharafti aad dalka ku lahaydeen iyo karaamadii ha iska qaadina oo ka dhex baxa siyaasadan aa ku dhex milanteen waayo waxaa tihiin martiicii iyo masiirka ummaddan haddii khilaaf imaado aa u soo noqon lahaayeen ee kala taari lahaaba tihiin laakiin marka siyaasad ku dhex milataan ee marba xisbi xisbiyada u kala dab qaadaan yaydin aaminaya xilkiisa laydin eeg madaxa kaga tagteen waxaan leeyahay dub uga noqda xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa